waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالكو سوى دواد وركة تيفيقة عالمية سومالي تشانل استوديها مقالة داني روبا يو ديكي ايمانيا أنا أقول وسعدي عبد الرحمن عبد الله قربي قضى بضى ورقة داود يالا دين هاي نوحا كم إذا كل البرلمان كالصومالي كقد دود لهايين هشيس كي دوان بحمر الدولد فدرال كالصومالي يسومال لان ايا ديبو دع وكو يميت مناسبات مركاسي لغو سوى قبقبين ايا والله عوذر كا شون بيوتك يا لغو قفت حبسي لدحي مقالة مقدشو وسيركو حيقينك وسيرة دعاف ماتك بود لانا وحا يسير رسمي أفرتي والله عرب ترك عذرك دباشو لغي هرقري مقالة بوصاصو وسيرك دبو دجينت سومال لان يو تريها قود لان سعودالك سومال لان يا دبو غسو لافتك سفر اي كوكالا صبحيين دلالك فيلان يا كينيا ganacsada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa xilligan cabasho waxay ka muujinayaan sarowka ku yimid lacagaha dollarka oo saameyn ku yeeshay ganacsigooda qodobada iyo qodob kale daawad daawan doontaan goor dhowbalse haatan ku soo dhawaada qadar adeega bulshada warkiyo fidsan كل البرلمان كالصومالي يقدو ذي لهيان شيس كي دوان دحمر الدولة الفترال كالصومالي يسومال لان ايا ديبو دع وكوي مثيدة فاهين تاور كان اي مقالة ذا مقدشين نوغسو درتي حمدي محمد حسن وهالكا نوغسو برهنتا كلن كبرلمان كالصومالي يوي سو حادرين بقل يسيديت المدناء لغونا وذي ان لوغا دو دموشين اي سو دياريين كوحي اللي بانا اه اوكو ادن وده هذا الذي دحمر الدولة الصومالية يسومالي لان ايا دي بدع وكي يميد كدمركي اي دودة كالاكا كينين حي اللي بانا دي كاقيب غلاي شركي كداعي مغالة انكرا اي دلك تركيغا شرر غوني غوني اه او اي وده قاتين حي اللي بانا دي يقودومي ها بارلم كدب ايا لغو غو امي ين كلن كبارلم كدب لو ديغو ما دام اي ايمان كران هذا الذي داوي اكرا وده هذا الذي ودحي الدولة الصومالية يسومالي لان وقد بدي لغو هشي يأي كم دهايين إن عن لغو دقاقين وحدا وعي كرا إن يسي سعودان وده هذا لده ودحي اللبادة دينا قدوميها بارلما كفدرالك الصومالية محمد شاق اسمان شواري أيا شاقا إن ديو إيجيس أيكو سمين دونان موشين كاي سو دياريين حلي بانا دي كتسن بارلما كالصومالية موشين كو وحكا بدل كأجندة دكولها أو أي سو جيدين دون حلي بان أو كهلا يا wadahadalkii ama hadal murtiyadii kasoo baxay ee shirkii ay ku qabsadeen dawladda federaalka ah xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ah labada qodob kale waa okay laakiin waxa hadda wili wada socda wadahadal xildhibaanadii oo soo jeediyay yaasha mooshinka iyo xildhibaanadii ka qayb galay شركة أنكارا يا ولد هذا الصعود إيو أريال كلو حلي بعنا ذا كم إذا أو أري ما هسي إن جسوا هو في يوم ويد سنين ترى كسو جديد إن شاء الله صدر عدد محل هذا ولد هذا كويل الصعود ما دام وقت كان أوصي لأراضي وحقيقة أتصدر إن مرت أرين تاسي ديب لوك كانوا إلا أي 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 كسو لما يسترتها مركتان وافي عنتها إن مرتها وده هذا القضية أسرع ذاتي القدوم كساسا نقصة بحي إذيك لا يفسحه أو أنا قارك مدح اللي بعنا ذا يا عصدا إن لهر كان بارلا مك موشين كيسو دياريان اللي بعنا ذا بارلا مك سوما عليا ما نمدنا إن أنت شركو بعض وحيا واحد لك هذا لايو كو طلبات موشين اللي بعنا ذا شرف له وسو جدين كران وحوا سؤال كران قلها لكن هدي دستور كو قلاف سيهاي
maba mudna in laga qabto iska dhaaf in agenda lagu soo daro horey waxaa heshiis loola galay dowlad goboleedka Puntland baarlamaan waa jiray xukuumad waa jirtay hore waxaa heshiis loola galay maamulka Soomaaliland baarlamaan waa jiray waxa uga bedelan yahay ma garan karo dibna loo ma dhigi karo waxaan u istaagay waxa waa inaan dibna loo dhigi karin agenda lagu Hamdi Maxamed Xasan Somali Channel Muqdisho munaasabada lagu soo gabagabeenayo laha ciribtirka cudurka shuban biyoodka ayaa lagu qabtay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho sida faahfaahinta warkaan oo magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdul Qadir Cali Xuseen koronto halka inooga soo warama xilli xukuumadda federaalka Soomaaliya ay horey ugu dhawaaqday olole lagu ciribtirayo cudurka shuban biyoodka oo ka dilacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo ay maxaabiis u geeriyoodeen qaar kalena uu soo ritay ayaa munaasabad lagu soo gabagabeenayay ololaha ka hortaga cudurka shuban biyoodka ayaa waxaa lagu qabtay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho waxaana munaasabada ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya dhaqaatiir ka socday wasaaradda caafimaadka saraakiisha ciidamada asluubta iyo waliba kalkaaliyaal caafimaad iyo marti sharaf ka wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Abiye Nuur oo munaasabada qudbad u badnayd mahadcelin ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay inay soo gabagabeeyeen ololaha daweynta cudurka shuban biyoodka ee ka socday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho xafladan waxaa xusid mudan waxaan isugu nimid annagoo qayladaan ah oo sheeganay in dhibaatooyin socda gurmad wada ah isu yeerayna wuxuu ahaa codsanayna inaan isu gargaarno aan u gargaarno dadkii maxaabiista ahaa ee shuban biyoodka ku dhacay waxaa inoo xigtay hadda in xabladan maanta ay joogin oo ah annagoo u dabaaldegaynay in ilaahay dhibaatadii inaga bixiyey iyo intii kale oo kala qayb gashay hawshaas degdeg ahayd oo aad u xusleyn ilaa laga soo gaaray maanta meel aan u dabaaldegeen in ilaahay cudurkii naga badbaadiyey aadan ugu mahadcelinaynaa mahadcelintaas kadib waxaan loo soo qoray oo saraakiil iyo saraakiil xigeen mudan in la abaalmariyo insha allahu tacaala min alaan warkaas siduu yahay un qaadanaynaa waan ku howlgelaynaa dadkii shaqadaas aad qabteen inay helaan waxay mudan yihiin mahadcelintaana ay ka mid tahay waxaan u mahadcelinayaa doctor cumar maxamed ibraahim cumar hane waxaan u mahadcelinayaa cabdikariin xuseen cali xiriiryaha ururka fayadhowrka soomaaliyeed dhammaan intaas waxaan dhahay waad mahadsan tihiin waxaan u haynaa shahaadooyin aan u ballanqaaday lakiin abaalmarina nama soo gaarin laakiin waqtigeeda waxaan ugu direynaa meelaha ay joogaan kulligooda inay ka qaataan shahaadooyinkaas dhammaantooda aad ay u mahadsan yihiin Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto Somali Channel Muqdisho wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa si rasmi ah u furtay ololaha ciribtirka cudurka dabeesha oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso sida faahfaahinta warkaan oo Boosaaso inooga soo diray Maxamed Deeq Cabdallaah halka inooga soo warama furitaanka ololahan caafimaad oo ahaa ololaha talaalka cudurka dabeysha ayaa laga furay magaalada Boosaaso iyadoo ay goobjo ka yihiin wasiirka xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Puntland Zainab Ugaas Yasiin isku duwaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari mas'uuliyiin ka socda hay'adda WHO UNICEF isku duwaa wasaaradda caafimaadka ee Puntland Saciid Maxamed Waraabe ayaa ka sheegay goobta Puntland iyo hay'adaha ka shaqeeya caafimaadkuba ay wadaan sidii loo ciribtir lahaa waxaa ilaahay uga mahadcelinaynaa in waqti dheer hadda cudurka dabaysha aanu ka jirin deegaanadeena laakiin lagu wado in la ciribtiro sababta cudurkan loola dagaalamayo waad garan karaysaan caruurta ayuu naafeeyaa ilmaha haddii uu naafoobana bulshadu ka hadhaa duu bulshada ka hadhana qofkaasi waa qof bulshada ka mid a oo hadhay inta ay in la mido hadhaana bulshada dhibaato weyn ayay ku tahay nationka intaa leeg Mr. Alex oo ka socda hay'adda WHO Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in sanadkan ay jiraan cases kooban oo la helay oo ku aadan xanuunkan adduunka oo dhan balse lagu hawl jiro sidii loo soo afjar lahaa wuxuuna sheegay in xilligan ay bixinayaan hay'aduhu saddex maalmood oo olola talaal ah iyadoo ay ku lamaansan yahay bixinta vitamin A currently we have a few cases of polio this year in the whole world actually less than 40 cases right now and
The cases are few because of the fight against polio in each and every part of the world. So the work that we do here to fight polio still contributes to polio being decreased in the other countries which still have polio. وزير كوريا وزارة عفمات كابونتلان سيني بوغاس ياسين أي شركة اندولدو أي حوغة سارتار مع عفمات كا يوح برشدا وحان إذن لأي هاي مانتا وإنو فوري هاي تلالك صدح معلومات بوسعونيا سند كيبال لبا غوربا لغبتا وحان إذن كوور قليني بيرغي أو بيش أفري لواتنت هاي عاسمة بونتلان مدحوينها بونتلان مداني عبد الرحمن محمد محمود إنو فوري دونو تلالك مدايسان oo lagu soo daray talaalka kan saddexda ahaa kaaso helitaankiisu juhdi badan laga soo maray mahadna loogu celinayo wasaaradda caafimaadka waxaan ilmihii ugu horeeyay isla goobta lagu siiyay dibcaha talaalka cudurka dabaysha dhawaan waxa Puntland ka bilaaban doona talaal wada jira oo cudurro fara badan loogu talagalay maxamed eeq abdalla tv ga caalamiga somali channel boosaaso atoobar ku saabsan wada shaqeynta saddexgalka booliska iyo dadka ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Gaalkacyo iyo toobarkaasina uu ahaa mid ay si weyn isugu fahmeen booliska magaalada Gaalkacyo dadka halkaas ku sugan sida faahfaahinta warkaan magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Xasan Xuseen Xasan oo Gaalkacyo inooga soo warramaa ururka kaalo oo ah urur maxalli ah oo ka shaqeeya arrimaha horumarinta bulshada ayaa waxa uu tababar ku saabsan isfahamka iyo wada shaqeynta booliska iyo bulshada waxa uu ugu soo gabagabeeyay Hotel Golden Plaza qaar ka mid ah booliska magaalada Gaalkacyo madaxda xaafadaha magaalada Gaalkacyo ururka haweenka saxafiyiinta culimada diinka iyo dhalinyarada gobolka Mudug toobarkan oo muddo 3 maalmood soconayay ayaa waxa ugu horeenba furay duqa degmada Gaalkacyo Axmed Cali Salaad toobarkan maanta soo gabagabeeyay ayaa waxa uu ahaa mid aad u xiiso badan waxa uu ahaa mid aan waxba la isku qarinaynin oo qoloba qolada kale ay sheegayaan dhaliilooyinkooda iyo waxa ay ka tabanayaan laakiin taasi ma ahayn macnaheedu in ay si kala fogaanayeen bulshada iyo booliska waxaana halkaasii ka dhashay isfahan iyo wada shaqeyn mustaqbalka booliska iyo bulshada toobarkan ayaa waxa bixinayay Noor Shiraa Cismaan oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha isdhexgalka bulshada iyo dawladda waxaana ururka kaalo ka caawinayay toobarkan hay'adda sida oo ay wakiil ka ahaayeen hay'adda Diakonia markii uu soo gabagabeeyay toobarkan ayaa waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii toobarkan wax ka qaadanayay seminarkan waxaan ka faa'iiday wax farabadan baan ka faa'iiday aad baan ugu mahadcelinaynaa seminarka macallimiinta noo dhigisay iyo cidii maal gelisay cidii noo keentay baan mahad balaaran baan ugu celinaynaa aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxay noo tahay faa'iido wax badan baan ka baranay bulshada ismaanaan fahansanayn waxa la oran jiray maxay maamadii heer ugu raacay arag walaal ka waray bulshadu waa naga dhisanay anaguna waa ka dhisanayn islaam baa meesha ka soo baxay saddexdaas maalmood si fiican baan soo dhagalay waxa badan baan iska fahanay iska ogaanay waxaanu gudoonsanay inaan wada shaqeyno Soomaalidu waxay ku maamahaa reer guur raac iyo ciyaal wax la isaga sheegay isma arkaa anaga iyo booliska waxaan ahayn reer guur raac iyo ciyaal wax la isaga sheegay isma arkaan waxba la isaga kaay sheegay jiray tuhun badan baan ugu kala dhex jiray een qodobka ugu horeeyo aan socon karo waad ka faa'iideen wuxuu ahaa waxa weeye tuunki een ugu dhex jiray anaga iyo booliska iyaga inuu baxay oo ah xubin aad u wanaagsan arin aad u muhiim ah een iskama bixine argaagtan badan baanu isla soo marnay markii ugu horeysay arintu maalinkii ugu horeysay geesay lahaydo meel adag baan isla marnay qodax baan isla jiirnay waa kala eed sheeganay waan isxambaareynay way is dhaleelnay way is dhaleecaynay wax adag baan soo dhaxmaray maalinkii ugu horeysay Cali Cilmi Afyare buu ahaa gabay buu wuxuu ka soo sheekeyay wax macaan oo lagu heshiiyay markaas wuxuu yiri hayaashay sidii loo helaa hadalka jooga wixii aan ku heshiinay sidii loo qaban lahaa hadalka jooga iyo dadnimadeed iyo kartideed waana ka ugu dambeyntiina waxaa halkaas ka hadlay Noor Sharaa Cismaan oo isagu ku hadlayay ururka kaalo iyo Maxamuud Cali Gumbe oo ah sargaal ka socda hay'adda Diakonia anigu ku hadlaya magaca saaxiibadeeda barnaamijka wada wadaaya kaalo waxaanu aad idinka mahadcelinaynaa muddadii saddexda maalmood ahayd sidii sharafta lahayd
نوود الشقيني كقريب قلك بلارن لهيد وحكست الله بهذا وددي ذا اللوم بريني إن شاء الله workshop كنا ما يقول سويا سجنا ما أنت أو قدام ما يسوى حيرنا لكن وحيلا كبرينا إنك إنك ما أنت يسوع كأنه ما يسوي إن أنا يهانين أنا هو حربينا الدين مهل نقول ذيك مهل نقول سيدا كقريب قلك ونعكسن وهذا قصو قريب قشين يه سيدا عاد نور oo halkan hawshatan daadihinayay oo idinku faa'iideeyay iyo sida aad idinku u kala faa'iideysteen iyo sida loo kala wada faa'iideystay oo marka loo gaaray in koow in tuunkii iyo khilaafkii ku kala dhex jiray dadweynaha iyo booliska loo saaro iyo labo in laga dhigo wixii hawl la dhaqan gelin karo oo guddi inta la sameysto in loo balamo in hawsha iyada lagu dhaqaaqo حسن حسين حسن سومالي شانل قال كايو حفلة لوجود ده فور يعذر كذا يا مانت الوقف تم جلدة قال كايو سيدف أنت وركان ومرك لما جلدة قال كايو نقص ودري حسن حسين حسن ومجلدة قال كايو سومالي شانل نقص ورما وزارة عافمات كأي بنت لان حفيز كيدا قبل كمدوق أيا وح وحفلة بلارن كوقبتي هول كشركة إسبيتال كجامعة دا قبل كمدوق وحانا وكو سابسانا حفلة داسي دهفور لو سمينيي طلالكا عدركا دبايشا ايو ورقلين كو سابسان طلالكا هابتات بي او بري لغا هرقلين دونو حرومها عافماتكا اوردن ايو بونتلان طلالكان هابتات بي ايا وحا او يهي طلال عصب او مهيم وانا مركي اوغوهو الرئيسي اي طلالكان او كره لغا بلابايو قبل لدى بونتلان حفلتان بلارن ايا وحا كسو قيب غلاي اسو دوها وزارة دا عافمات كا اي قبل كمدوك مضحا MCH كا مغالة دا قال كعيو مضحا بوليا دا قبل كمدوك مامولكا قبل كا مامولكا دقمدا مضحا اسبتال كا جامعة دا قبل كمدوك دخاتير تا قبل كا هي ادها UN كا اي قبل كمدوك اردا محلقا اه اي قبل كمدوك اردا عالميقا اه ايو مرتي شرف كالي او بدن فروتان كي حفل داس ايا وحا هالكاسي كهاد لي مزوليين بدن او دمان تسوين أسود دوية تلال كان بولي هذا إيو هابيتات بي كاسو أي شيغين إن عافماتك عرورتا وحوين كتاري دونو تلال كساد أكتين دبايشو مدبادن أيا سومالي غلاغو ودا إلهي وحنو أمان نغسي يمانت إنان كفرانو قبل كمدوك وكابل عمي عدور كدبايش هاد أكتين عدور آدي آد خطرنو واه سيدا درتيد مركش ميشي قدن بيسي لغهلان أهيد سوماليا هذا مدى لحسنا لما هي دقمدة هوبية أي أهيد لحسنا كامل هذا جوغننا ما هينو ودن كسوماليا دمان لغمهلين وحان رجينا إن شاء الله إن شهادة أوفيشل كهيد لسيو سوماليا وإن لغا عربتري عدور كدبايشا فرصة أسقالي أهيمان توحان كالوغفة يسنين إن لده فوري إن شاء الله مردو هدي لها إدمو تلال مديسان كاسو وبري حفلة دي كدع دانو حرنتو وين جروي بنتلان تلال كاسو وها تلال كلوي قان مديسان واجهورن لوي قان تلال كصدحان هذا الجسو كريي كاسو واجهورها DBT دفتيريا برتوسيس تيتانس هذا الجو دري وح لوي قان هيب أو لوي قان هيمافيلس إنفلونسا تايب B كاسو اه هيباتيتس B هيباتيتس B لوونا داري وحا لو يقانو kale meningitis iyo pneumonia talalkan talal qaali ah way Soomaaliyo dhan had ku soo kordhay lana keenin doona xarun kasto oo caafimaad ah ee la dhigi doono kana bilaaban doono subaxii hadii ilaahay idmo waxaan kala u sheegaynaa in mar labaad ku celinaya ku wargelinaya cudurka dabaysha in uu maanta xafladeeda noo bilaabmay maanta ito waa maalin aad iyo aad qaali noogu ah hadaanahay bahda caafimaadka maxaa yeelay waa dahfur talaalka polio ee gobolkan mudug waxaan filayaa in talaalkan poliyada 97-dii burburkii kadib Soomaaliya oo dhan meesha uu ka bilowday inay tahay Puntland maanta itana hadii intii dhowr sano ah waan la socday anigu la waayay hal ilma ama cunuga oo qaba polio laga waayay Puntland waxa mahadtaas iska leh wasaaradda caafimaadka Puntland
waxaan dhiiri gelinaynaa maamul ahaan waxaan dhiiri gelinaynaa oo aad iyo aad u soo jeedinaynaa oo weliba aan leenahay qolada maxaan ku nahay saxaafadda barnaamijyada inay ku celceliyaan si ay u gaadho dadkeenna aan aada u fahamsanayn faa'iidada uu tallaalka qaybihiisa kala duwan ay leedahay sida ay u soo jeediyeen wasaaradda caafimaadka wakiiladooda kala duwan ayaanu annaguna maamul ahaan u dhiirigelinaynaa waxaan leenahay dadkeenna waa in laga faa'iidaystaa tallaalka waxba ma wato wax aan faa'iido ahayn ma wato waxaa la wada ogyahay oo xaqiiqo ah caruurtii la tallaalayna cudurradii laga tallaalay inay ka badbaadeen kuwii aan la tallaalin oo hooyadu hagratayna inay u nuglaadeen xanuunno badan marka hooyo walba inay caruurta tallaalkooda ku dadaasho ayaan tallaalka uga baxayaa ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka mudug maxamed yuusuf jaamac ayaa waxa uu si rasmiya u dahfuray tallaalka cudurka dabaysha waxa uuna laba dhibcood afka kaga dhibciyey wiil yar oo hooyadiis halkaasii ku haysay xasan xuseen xasan somali channel agaalkacyo ganacsada soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka south africa ayaa cabasho ka muujinaya qiimaha dollarka oo sare kac uu ku yimid taa oo saameyn ku yeelatay ganacsigoodii dalka south africa sida faahfaahinta warkan oo noogu soo diray johannesburg maxamed xasan ibraahim madka oo halka somali channel lagu soo warama dadweynaha ku dhaqan dalka koonfur afrika ayaa xilligani waxay cabasho ka muujinayaan sare u kaca ku yimid lacagaha doolarka oo xilligani saameyn weyn ku yeeshay ganacsiga soomaalida ku dhaqan dalka koonfur afrika qaar ka mid ah ganacsatada soomaalida ee ku dhaqan magaalada johannesburg oo la hadlay t v-ga somali journal ayaa xilligani sheegay in dhibaato weyn ay ku qabaan sare u kaca ku yimid doolarka iyo biilka ay u diri jireen ehelkooda oo ay sheegeen meeshii ay ugu diri jireen $200 haatan ay u diraan $100 taa ay ugu wacan tahay sare u kaca iminka laga dareemaya doolarka isbeddelkani ku yimid lacagaha doolarka ayaa loo sababaynayaa bangiyada ku yaala dalkani koonfur afrika kuwa ayaga aalaaba lagala socda isbeddelka lacagaha doolarka waxaana sanad weliba xilliyadan oo kale laga dareemaa sare u kaca ku yimaada lacagaha doolarka qaar ka mid ah soomaalida ayagu ka shaqeeya xawaaladaha ayaa inoo sheegin arrinkani aysan waxba ka qaban karin oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqa bangiyada ku yaala dalkani koonfur afrika qaar ka mid ah dadka ayagoo dukaamada ka ganacsada ayaa sheegay inay ku keentay sare u kacani doolarka in wax weliba qiimahooda ay iska beddelaan oo lacaga dheeri ay ku darsamaan qiimaha doolarka ayaa markii hore $100 waxa uu ahaa $800 oo lacagtani ah haatanna waxa uu marayaa $1000 oo lacagtani ah taa oo farqi weyn u dhexaysa markii loo eego qiimihii hore anigoo taas taabanayo xaqiiqda dhabta ah dhowr marana weydiiyey su-aalahaas dad badani ay noogu yimaadeen ayagoo leh maxaa kiciyey maxaa sababay in sicir bararkani uu kor u aado muhiimadda ma aha in annagu aan dad ataagaraysanayno ama dad mushaarkiisa ama qof aan annaga oo customkeena aan kor wax ugu qaadayno ee waxaa sababay dhaqaalaha adduunyada ka jiro meeshaana waa la isku xiran yahay maanta waxaad aragtaa south africa markii kow la imaanayay qaabka uu ahaa dhaqaalihiisa yeeshay saameyn aan caadi ahayn waxaan diri jiray biil soomaaliya waalidkii waxaan u diri jiray lacag oo dollar ah $100 $100 qoftigo hadda waa anfici waaye bishii waxaan diray meshan $100 ka diri jiray $300 kuulku tegay dollarki maaragtay intana wax qiimaha kama leh xaggana qiimo kama leh dhibaato weyn weeye marka dowladduna wax kama qaban kartaa anaguna wax kama qaban karno haddii aan ka hadalno south africa gudaheeda gudaheeda wuu kacay qofka meesha ku shaqaynahaya $200 $100 waxaa lagu dirahayaa $1000 marka u dirtay waalidkii $200 waxba kaagama soo xaraayaan aad iyo aad inoogu yeesha sababtay tahay lacagaan annaga kusoo qaadaynaa shaygii shalay aan kusoo qaadaynay lacag yar lacag badanaan hadda kusoo qaadaynay dadka shacabka ahay macnaha kastanka ahay aad inoogu cabaadayan hadda marka saameyn aad iyo aad inoogu weyn inoogu yeeshay maxamed xasan ibraahim madka TV-ga caalamiga ee Somali Channel Johannesburg Koonfur Afrika wasiirka dib u dejinta Soomaaliland Saleeban Ciise Axmed Xagal Toosi iyo taliyaha guud ee laanta socdaalka Soomaaliland Maxamed Ciise Yuusuf ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Berbera kadib socdaal ay kusoo kala bixiyeen dalalka Finland iyo Kenya iyadoo wabdigaasina ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee halkaasi ku sugan sida faahfaahinta warkan uu noogu soo diray Maxamed Cabdullaahi soo fariistay
وفتي وقامين يا وزير كدب دشين تاسومالي لان سليمان عيسى احمد حقلته سيا يا مانتا دلكا دبيكو صلابتي يغو صعدا الشقوق تغي دلكا فيلان يكينيا وفتي وزير كدب دشين توقامين يا وحاكمي ده تليا قود لان تصعدا الكاسومالي لان محمد علي يوسف وفتي وزير كا يا وحاقرون كديارة ده بربراكو صدوي يي مسولين عادو ترابضان ويسكا كليمي قود هان قبل ده دلكا وحاكمي ده قدوميها قبل كمرودي چه قدوميها قبل كسول يا مسولين inta gobolka saaxiliga degmada berbera waxa isaguna xusid mudan oo soo dhawaynta qayb ka qaatay gudoomiye ku xigeenkii urur siyaasadeedka xaqsoor Cali Maxamuud Cali Sandule sidoo kale waxa ayaguna kamid ahaa marti sharafta wasiirka dib u dejinta soo dhaweeyay oday dhaqameedyo iyo wax garad tiro badan oo ka soo jeeda beesha wasiir Saleeban Xagla toosiye kuwaas oo isaga kale yimid guud ahaan gobolada dalka waxana soo dhaweynta wasiirka dib u dejintu maanta u eegay mid meeqaamkeedu sareeyo ugoreyna waxa warbaahinta socdaalkaasi shaqo ugu waramay wasiirka dib u dejinta Soomaaliland Saleeban Ciise Axmed Xagla toosiye bismillaahir rahmaan rahiim ilaahay baa mahadlay ilaaha ugu soo eriyay aniga oo noqon qaba dalka waxaan markii ugu horeysa ku faraxsanahay sida wanaagsan ee la isoo dhaweeyay waanan uga mahadcelinayaa dadkii sharafta lahaa isoo dhaweeyay waxaan ku maqnaa safar shaqo oo aan ku tagay dalka Kenya iyo Finland safarkaygaas wuxuu qaatay muddo 8 maalmood dalka Finland martiqaad wasaaraddaydu ka heshay baan ku tagay oo ay iyagu xaggooda ka timid intii aanu dalka joognay madax waanu saragnay fara badan oo dalka Finland ka tirsan waxaa ka mid ah madaxda aanu la kulanay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Finland wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Finland madaxa waaxda socdaalka ee Finland la taliyaha wasaaradda difaaca ee dalka Finland iyo madax kale oo fara badan dhammaan qodobadii aanu ka wada hadalay dowladda Finland aniga iyo waftigii la socday wuxuu ku dhamaaday guul waxaan ku wada hadalnay waan isku afgaranay waxa baysu ahaa in la xoojiyo ama capacity building la siiyo wasaaradda aan anigu wasiirka u ahay waxaan ku wada hadalnay in la xoojiyo waaxda socdaalka ee Soomaaliland waxa ka mid ahayd in booliska Soomaaliland ay inoo dhisaan waxaan si gaar ah uga codsanay in booliska waxay u qaban karaanba intayada booliska la dhiso dhinaca kale Saleeban Cali Koore oo ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha gobolada bari ayaa isaguna ku hadlayay afka soo dhaweeyayaasha goobtaasina hadal kooban uu ku soo jeediyay ku soo dhaweeyay wasiirka dib u dejinta Soomaaliland dadka aad aragtaan waxaanu halkan u nimid inaan noorta soo dhaweyno annaga u badan deegaanka uu ka soo jeedo wasiirku darajooyin kasta aanu qara lahaano markaa waxaanu aad ugu faraxsanahay inaanu aragno wasiirkii ugu mudnaa ee haysta kalsoonida dadka iyo deegaanka ugu yahay wasiirka ama kristoonsigiis marka sharaf weyn bay noo tahay inaanu halkan maanta si diiran ugu soo dhaweyno wasiirka wasaaradda dib u dejinta xagla toosiye annagoo waqti badan isleh wuxuu wax ka bedeli doonaa sababta aan u taageerayna wax kale maaha waxaan is leenahay wuxuu wax ka bedeli doonaa qiyamkii iyo imagekii siyaasadeed ee deegaanka uu ka soo jeedo iyo Soomaaliland maxamed cabdillaahi soo fariistay somali channel magaalada berbera seminar lagu baranayo isticmaalka adeega e-tawakkal oo ah adeega bixiso shirkadda xawaalada ee tawakkal ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden sida fahinta warka halka ay nooga soo diray bashiir ugaas halka ay nooga soo waramaa seminaarkani lagu qabtay magaalada Stockholm isla markaana ay soo qaban qaabisay shirkadda xawaalada tawakkal ayaa ahaa mid si gooni ah lagu baranayo isticmaalka adeega loo yaqaan e-tawakkal oo ah adeeg degdeg ah oo aad si sahlan ugu diri karto lacagtaada shaheladaada iyo qaraabadaada meel kasta oo ay caalamka ka joogaan tababarkani uu socday muddo 2 maalin si gooniyana ugu qotomay inay fahmaan shaqaalaha shirkadda ee wadankani qaabka loo isticmaalo adeegani e-tawakkal si ay iyaguna ugu gudbiyaan bulshada kaleeto ayaa waxa uu ahaa mid lagu baranayay qaabka koonto aad uga furan karto e-tawakkal iyo sidoo kaleeto
in aad lacagtaada ka diri karto adigoo markaas jooga xafiiskaaga ama gurigaaga adeegani ee tawakkal waxa lagu soo bandhigay qaab ka u sharaxan yahay adeegani ama loo isticmaali karo ee tawakkal iyadoona xubnaha seminaarka bixinaya ay sheegeen inuu yahay adeegani mid ka fudud guud ahaan waxyaabaha lacagaha la isugu diro waxa aan halka ku sharaxi doonaa maanta hab casriyeedka cusub ee la yiraahdo ee tawakkal oo ay soo saartay shirkadda tawakkal express hab casriyeedkaas oo u fududeynaya macaamiisha ee tawakkal in ay ku isticmaalaan internetka ama si online wax la yiraahdo xawaalad dirida ama si ay ku dirsanayaan lacagta ayna la soconayaan macluumaadka lacagta ay ku dirsadeen haddaba si aad u heshid macluumaadkaas oo isticmaashid waxaad u baahan tahay inaad furatid account accountkaas oo markaas aad ka furanaysid shabakadda internetka ee e-tawakkal shabakadda ayaa tagaysa shabakadda internetka markii aad tagtid waxa aad taabanaysaa meeshaas shabakadda waxa weeye www.etawakkal.com page-kaas ayaa kuu soo baxaya kadibna waxa taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay halkan new user markii aad riixdid new user waxa kuu soo baxaya page cusub page-ka cusub waxaa lagaga baahan yahay macluumaadkaaga oo dhan sida magacaaga ciwaankaaga magaalada aad joogtid state-kaaga haddii aad ku nooshahay North America ama haddii aad degan tahay gobollada kale ee dunida inteeda kale zip code-kaaga ama post code-kaaga midka loo yaqaan waddanka aad joogtid email-kaaga fadlan hubi email-kaaga inuu sax yahay oo halkaas ku qor kadibna waxaad dooranaysaa username adiga gaar ku ah systemka e-tawakkal ayaa jeegaraynaya username-ka inuu sax yahay in kale haddii uu sax yahay ama aan hore loo isticmaalin waad yeelanaysaa markaa username-kaaga kadibna waxaad dooranaysaa password oo halkaas ayaad ku qoraysaa password laba goor baad qoraysaa si loo hubiyo qoraalka aad qortay inuu yahay mid sax ah marka inta aad dhamaysid halkaas waxaad ku shubaysaa ama si aad ku upload garaynaysaa sawirkaaga ama ID card-kaaga ama sida passport-kaaga ama driver license-kaaga ama wixii kaloo ID sax ah oo meesha aad joogtid ay bixisay waana inuu yahay ID sharciyeysan oo waddanka aad joogtid ka sharciyeysan intii uu socday seminaarkan ayaa waxa uu ahaa mid si gooni ah u bixinayay Cali Saciid Maxamed oo isagu ahaa oo qaybsanaha shirkadda xawaaladda tawakkal dhanka horumarinta ganacsiga mar aan arrintaasi ka wareystay ayaan weydiiyay waxyaabaha uu ku saleysnaa seminaarkan ama tababarkani loogu talagalay shaqaalaha shirkadda ku saabsan adeegan ee tawakkala hadda iyadana arag dhigi karto waxa kamid ah marka goor isto tababarada aan bixin wuxuu ahaa laba nooc mid wuxuu ahaa sida loo isticmaalo ama sida loo furto e-tawakkal iyo waxa uu yahay e-tawakkal oo micnaha faahfaahin badan iyo wacyigelin badan aan u sameyno dadka midda labaad oo aad iyo aad muhiim u ahaydna shirkaddan muhiim ah waxa weeye in shirkadda shaqaalaheeda loo tababaro shuruucda dunida u dhegan iyo shuruucda qaas ahaan yurubiyanka ah oo markaas la yiraahdo AML iyo BSA oo markaas lagu wacyigelinayo si ay markaas ula xeeyaan haddii aan hoos ugu soo dhaadhaco oo aan dhinaca e-tawakkal tababarkii aan sameynay waxaan ugu talagalnay macaamiisha isticmaasha tawakkal iyo kuwa doonaya mustaqbalka inay isticmaalaan siday uga faa'iidaysan lahaayeen e-tawakkal oo markaas waxaan si faahfaahsan u tusnay sida loo furto e-tawakkal faa'iidada uu leeyahay waxyaalaha markaasita ay ka isticmaali karaan haddii markaasita ay u baahan yihiin meesha ay kala soo xiriiri lahaayeen sida u furan lahaayeen Shirugas, Somali Channel TV, Stockholm, Sweden. magaalada Borama ee sidowayaasha gobolka Oodal ayaa kulan ka yeeshay dhalinyarada tahriibka oo ku soo badanaya magaaladaasi sida faahfaahinta warkaan oo magaalada Borama inooga soo diray Cabdifitaax Axmed oo halka inooga soo warama gudoomiyaha gobolka Oodal Cabdow Axmed Aayar ayaa maanta kulan la yeeshay sidowayaasha wasaaradaha laamaha dawladda ee gobolka kulankan waxaa lagu lafaguray dhalinyarta ka tahriibaysa Borama oo maalmihii ugu dambeeyay ku soo saayiday magaaladan isla markaana waalidiin fara badan ay baadi goob u galeen qaar ka mid ah carruurtooda oo u tahriibtay dalka Liibiya si ay ugu sii galaan wadamada Yurub wuxuuna gudoomiyaha gobolkan sidowayaasha laamaha dawladda kala hadlay sidii loo hakin lahaa xawliga tahriibka dhalinyarta ee ku soo badanaya Borama iyo sidii dhalinyarta Borama shaqo abuur loogu sameyn lahaa isla markaana loogu wacyigelin lahaa inaysan naftooda ku haligin badda u dhexeysa Talyaaniga iyo Liibiya gudoomiyaha ayaa waxa uu kulankan intii uu socday kula hadlay sidowayaasha laamaha dawladda ee gobolkan waxaana hadaladiisa ka mid ahaa dadba sida la sheegay waa silsilad isku xiran dadbaana tahriibta
fududeeya waxyaabaha iminka ku cusub qofku berigii hore isagaa lacag qaadan jiray dabada uu taaribi jiray si uu marku waxoogaa helo laakiin iminkata ku cusubi inamadiibaa baxaya iyo hablihiiba iyagoo bilaa lacaga dabeetana meel baa la gaarsiinaya telefoon baa loo dhiibayaa laleeya ku hada waalidkaa lahaa cid baa isku xidhan oo silsilada ay tahay silsiladaasi waana muhalla ciidamada amniga waxaa laga doonayaa arrintaas sidii ay u heli lahaayeen ee ay u furfuri lahaayeen waxaa ka baxaya dalka waxaa liibiya iyo adduunyadaa kale jidka bahaluhu ku cunayaan ee badaha badweynku liqaysaan waa mustaqbalkii dalkeena haddaad isuduwayaashii wasaaradaha tihi wakiiladii dowladdaati waa in aad ku garab gashaa sidii arrintaas ay noo qaban lahay. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa kulankan intii lagu guda jiray waxa uu isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkan kala hadlay diyaar garowga xuska 22 sano guuradii ka soo wareegtay goonisutaagga Somaliland ee 18 May ee foodda nagu sahoysa iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa xuska maalintaasi wuxuuna guddoomiyaha ka hadlay qiimaha maalintaasi ay u leedahay ummadda reer Somaliland. Waa 18 May sidee lagu aalgeli lahay ee u muujin lahayn taageero buuxda qaranimada Soomaaliland. Sidoo kale guddoomiyaha gobolkan ayaa kulan kale waxa uu xafiiskiisa kula yeeshay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan caasimada gobolka Sool ee magaalada Laascaanood kuwaasoo boorama u yimid sidii ay u soo indhe-indheen lahaayeen horumarka muddooyinkii ugu dambeeyay boorama ka socda oo bulshada iyo dowladda isgacan qabsanaya ay ka hirgeliyeen qaar ka mid ah gudaha magaaladan boorama. Wuxuuna guddoomiyaha u faahfaahiyey mas-uuliyiintan ka timid magaalada Laascaanood horumarka ka socda boorama iyo sidii Laascaanood ay ugu dayan lahayd. Cabdi Fatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama. Haweenka jaaliyadda gobolka Oodal ee ku dhaqan dalka UK ayaa deeq lacageed soo gaarsiiyay dhismaha jidka isku xir dhulka buuraha iyo xeebaha ee gobolkaasi Oodal. Sida faahfaahinta warkan oo mar kale magaalada Boorama inooga soo diray Cabdi Fatax Axmed oo halka Somali Channel uga soo warama. Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta gobolka Oodal oo muddooyinkii u dambeeyay ka shaqeynaya dhismaha waddo la doonayo inay isku xirto dhulka buuraha iyo xeebaha ee gobolladan Oodal iyo Salal ayaa maanta guddoomay deeq lacag ah oo ay soo dirtay mid ka mid ah qurbajooga gobolladan Oodal, Salal iyo Gabeel ee kasoo jeeda kuna dhaqan dalka Ingiriiska, taasoo lagu magacaabo Sucaad Mustafa Cabdiraxmaan Qaadi. Waxayna deeqdan lacageed ugu talagashay inay ka mid noqoto qarashka lagu dhisayo waddadaasi isku xiri doonta dhulka buuraha iyo xeebaha ee gobolada dan Oodal iyo Salal. Waxaana madashii deeqdan lagu guddoomaya goobjoog ka ah xildhibaan Cabdi Maxamuud Gaagaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ugu jira gobolkan, waxayna u mahadceliyeen Sucaad Mustafa Cabdiraxmaan Qaadi oo deeqdan lacageed markii saddexaad ku caawisay dhismaha waddada isku xiri doonta dhulka buuraha iyo xeebaha ee gobolladan Oodal iyo Salal. Maanta waxay isoo gaarsiisay Sucaad $800 ayay ii soo dhiibtay. Waa tan suldaan sideediina guddoon baan ku leeyahay. Waxbixintu waa way dhacdaa, iyadu se waxbixin way dhaaftay. Waxa weeye sidaan waddada uga shaqaynaya uga shaqaynaysaa, waxaan ku tilmaami karaa qofka keliyahe in labeeya kol. Hadday markii afraad baan kuu maqanahay ay leedahay, waxaa laga yaabaa intaan ka fikiro in legina ka fikirto. Habeen habeen baa iyay hurdada hore igu iman weydaa oo dhaa warmalaa waddadu way kaa qabiyoobasa. Habeen habeen marka dhowr meelood laygala soo hadlana waddadaasi way dhammaatay baan idhahaa. Marka Sucaad waxa weeyaan anigu horeba waan ugu tixay, waxa weeyaan xikmadda iyo garashada Ilaahay u siiyey waddadaasi qiimaha ay leedahay. Waxa weeyaan inta ay wax ka qaadase maaragta keena qaadanka halka ay leedahay u dhiibasana, intaana Ilaahay khayra siiyo halkay wax ka soo saareen wax khayr Ilaahay ugu bedelo. Waan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu mustaqbal fiican ku siiyo. Sidaadaadba had uga fikirtaa inaad dadka halkaa degan eenan dariiq haysan, eenan caafimaad haysan. Waxaan ku idhaahdaa had uga fikirtay ayaa maxaan ku idhaha duca aad iyo aad kugu soo ducaynaynaa. Waxaan kaloo leenahay dariiqaasi faa'iida wuxuu leeyahay waa laba. Halkaa dadka degan
ما أنت عارف ما هالشيء ما هالشيء أنت علينا عروض تودي ما هالشيء مركو طريقة عسي إما كفر ما تولوين بقى قبل عبي أنا كنا ما حنقد علينا إن سكول الذي يعرف ما تكيب حنوكانه وحنو لنا سيدات أمدى أبو سهل إيسان جدك إني برهم مراني كفا إلى إستان إلى هاي هاي دكو سهل جدك جنة أموره إن الدويدنا إلى هاي هاي دكو سهل عبد الفتاح أحمد صومالي تشانل مقالة بورما حردان نصيب أيا وحي كجران داد آدو لباتيسان أو داء حردان نصيب وحركو طالو مقالة بلد وين الدولي داد كاني أيا داد كجرو داد آدو لباتيسان وييلا آن وحبقى بسن كرين تاسو أي دباتة دا أقوين هادا أيكو هاي سوحي للروبات كاني هادا لغو جرو أي دقينيهين بوشش آن اللهين باع إلا سارتو أما وحا روب كان لغا غلا مر آن ويدين مقالة محمد أو إي شيكتاي لباتة دا هاي ستو داد كان أدام أي تاهر جوغا بوشش كان أيا وحي إي شيكتاي لباتة دا فربادن إني هاي ست ee waxaan joognaa kaamka la sii biidoon sabab la dadka barakacayaasha iska liidan ee dadka mas'uuluma haystaan wax mas'uuluma haystaan caafimaad ma haystaan ee maxay heedi rawaad dhibaato aad u culus iska jirto nifaq darro waa iska jirta dadka daadi waxa ugu daran oo sidoo qadaano kalo dadkii fara soo kaliya waxa ugu daran maarti ilmaha yararka ee ayda oo difti bi baxdi hore aan laga soo xarsan oo difti hore ay naga muuqato ayaan darafataad kala ka baqayna oo kanaalkii weyneeyo maarti buu dukubaad waa nala wareegtay حق بورها ينقل جيران بيها حريت قدرت لكن سوى مقل روبكي ميغان كان واب بلاودين داد كانوا حيكو جيران عرشان عد وجديد او كسام ميسان جواني ايو مارتي ايو جيد جيني واح كسام ميسان ايما قال دادك هاد النوم موغدو داد اد او مارتي او طبالي سموايح ليه روبكو ايما دا حقيقة قلان ميل اي قلان مان روبكو ركو بحا اولا هيدا سنفلكا كالمين جري ومركي سانو كولتا ايتا كالمين جري ومحي هيدي حق هويق اي مسؤولا ايكا كالمين جري مركو فتهات داد كان سيقو دعدي een hal marna ay saarsiyan kaalmo fiican ka helnay hal marna hardaan ka helnay xogaa cash oo lacag oo dollar oo qoyska $100 wax ka dibeen hal lama jiraan wardi hadda ballan qaadinay mas'uul u dhiseyso lama soo gaar dadka hata bacay ku xarada afar mas'uulood oo walaalaha Jibuuti u dhiseen ayaa ugu dambeeyay mas'uul ayana ka bixisay afar mas'uul waqti soo doona tah kastaba ha ahaatee ayaa dadkana wax yihiin dad aad u rafaadsan mar aan axmed kamerada TV ga Somali Channel ayaa waxa ay sheegeen duqoshiin aad u dhib badan dhibaatooyinka meesha ku haysta iska baahanahay شوب نوان هايا وان حنون سنة إن ده جدا إن بابوك آه مال أم كعكر متعاقب مكبت زوي يوبري عن كذو سنة أم واحد داو مهشة يا داو مهل وحويله كوش شقي مجرى وحويله كوش شقي أنا دبريد أنا كده مجرى ما يصير زالا محمد في فيك عالمي الصومالي جنرال بلد gudahaana daa qodobinta ayaan ku soo gabagabeynayna warkeena caalamka tan iyo kulanka boqosadii garabowinta ee tagaysa amaana allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh